السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان يواد دوني دا تواني فواد كلاسو عطان وراركا عالم كا إيا سومالي دا انتا وحان هل كان يدن كسو قد بن دونا ورار لحريرا حالة دا ودن كا إثو بيا قضو بدا ان كسو قادن دونا وحاكم انو قون دونا وراركي ودن بييه دقالة دا وقويقة ودن كا إثو بيا كسو عضو وان إيقي دونا لبدا جهو إيه دقالة دا يهد سيدا توسكا وغاسو عضان إيه دقان كا عنفارتا إيو كان أرمضا oo labadaba ay dagaalo xoog badan maalmihii la soo dhaafay ba ka socdeen waan eegi doona waxa kale oo aan soo qaadan doona iyadana xisbiyada mucaaradka wadanka Ethiopia oo baaq u diray shacabka wadanka Ethiopia guud ahaan tud waxa kale oo aan soo qaadan doona dhiirigelinta ciidamada militaryga wadanka Ethiopia iyo arrimaha lagaga soo horjeeda kooxda TPLF dibadbaxyo Ethiopia ka dhacaya oo arrimahaasi la xireeray qodobada kale aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada militaryga waddanka Ethiopia madaxa diyaarinta ciidamada Balacha ayaa waxa uu sheegayaa in ay gabi ahaanba kooxdii TPLF ka takhalluseen dhinaca deegaanada Amxarada wararadii ay ka soo qaadeen amaba sida uu isagu sheegay jihooyin kala duwan oo dhowr ah oo weerar ay ka soo qaadeen qodobadaas ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda waa maalinimo ahada taariikhduna ay ku beegan tahay 5 bisha 9 September sanadkuna yahay 2021 halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 1443 bisha 1 ee Muharram 2019 keda si share gareey muqaalkana asxaabtiina la wadaaga naguna soo biira page-ka dunida 24 ee Facebook follow naga soo dhaha halkaas waxaad ka heli doontaan xogo kala duwan sidoo kale tan dhinaca YouTube-ka aad baad mahadsantihiin oo idin ka mahadcelinayna ee la socoshadiina iyo aragtiyadiina kala duwan ee aad halkan noogu soo gudbisaan mar walba aan ku celino ma jiri doonto marna in aan cid rabitaankeed raali gelino anagu awoodana in aan waxa jira ee xaqiiqada ah iyo waliba sheegashooyinka dhinacyada aan soo gudbino hadii aad adigu dhinac gooni ah dhinacyada uu dagaal ka dhaxeeyo ama xiisad ka dhaxeeyso aad taageerayso annagu midna ma taageerayno waan ugu isku mid waxdana oo gooni ah oo midkood naga xigana ma jirto haba yaraate hadaa TPLF taageerayso adiga ayay gooni kugu tahay waana xor baa u tahay fikirkaaga waxa weeye qof walba isaga ayaa fikirkiisa xor u ah hadii aad dhinacan kale taageerayso iyo dawladda adigana xor baad u tahay oo cidna kugu ma haysan karta fikirkaaga waa fikir aad u madax banaan tahay sababtoo ah qof walba garashadiisa iyo aqligiisa iyo garaadkiisa isaga ayaa u madax banaan anagu se uma madax banaanin in aan aragtidayada iyo fikirkayaga sheegno uma madax banaanin sharci naxadidaya ayaana jiro saxaafadeed waxa kale oo aanan u madax banaanayn in aan adiga sida aad rabto kula rabno oo sida aad rabto aan wax u dhigno iyadana uma madax banaanin sharciga ayaana qabanaya marka hadii adiga aad madax banaan tahay anagu ma madax banaanin aragtidayadana ma cabiri karee taa la soco waa xaraam bay naga tahay dhinaca sharciga saxaafada in anagu ra'yigayaga aan ku salayno ama aan ku darro ama aan cabiro horeysaan idinku sheegay kaliya sheegashada labada dhinac warbaahinta ka madax banaan iyagu waxay arintaasi haday wax ku qoreen ba sheegeen ayaan halkan idinku soo gudbinayna anaga oon midna sheegashadooda xaqiijinaynin maadaama ay iyagu sheegteen iyaguna ay yihiin dad iska soo horjeeda ama dhinacyo iska soo horjeeda sida sharciga warbaahinta u shaqeysana waa sidaas iyada marka sidaas inaad la socotaan ayaan rajaynayaa aad baad u mahadsantiin aad baan idinka mahadcelinayaa fikradihiina dhinaca Facebook-ga iyo YouTube-ka ba committee-ga aad naga siisaan waad ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol aad baan idinka mahadcelinayna aan ku bilowne xisbiyada mucaaradka ee waddanka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan xaaladda adag ee lagu jiro ay dadka Ethiopiaankii gabi ahaanba iskaashadaan waxay xisbiyada mucaaradku sheegayaan in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado si looga gudbo marxaladan adag ee waddanka Ethiopia uu xilligan ku sugan yahay sida ay hadalka xisbiyada mucaaradka ee waddanka Ethiopia qaarkood oo kulan yeeshay magaalada Addis Ababa ku shiray ay sheegeen waxay sheegeen in kooxda TPLF ay dhammaan dadka Ethiopia oo dhan ku soo duuleen waxayna sheegeen in ay cid gooni ah ku soo duulin deegaanka Amxarada iyo kan canfarta ama ciidamada dawladda si gaar ah aan loogu tirinin bale ay doonayaan in Ethiopia ay dhibaato u geystaan
waxay sheegeen in loo baahan yahay wada hadal iyo wada xajood iyo is afgarad iyo gacmo is qabsi dawladda Ethiopia iyo shacabkeedu ay sameeyaan iyo dhammaan dhinacyada mucaaradka iyagoo oo sheegay in aan mucaarad laga noqon karin danta guud ee waddanka Ethiopia waxayna sheegayaan in ay taasi ku garab istaagayaan dawladda federaalka Ethiopia arintani waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo in 4 bisha Oktoobar la dhiso xukuumad cusub taasi oo sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia iyo sidoo kale to ra'iisul wasaare ku xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda inay dhisi doonaan xukuumad loo wada dhan yahay oo dhinacyada waddanka Ethiopia oo dhan ay ka soo qayb galaan waxa kale oo arintani ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in kulamo waaweyn oo dadka la isugu soo jiidayo hadii mucaarad iyo muhaafid ay yihiin iyo hadii ay qaybaha kala duwan ee bulshada ee waddanka Ethiopia yihiin ba kulamo la filayo in ay sabab ka dhacaan todobaadyada soo socda si xal waara looga gaaro xaaladda iyo xasaradaha guud ee waddanka Ethiopia ka taagan dawladuna ay dadka ugu qanciso in ay dhisi doonto dawlad sax ah oo dhamaan u wada adeegta Ethiopia oo dhan iyo shacabkeeda waxana la doonayaa in dhamaan maadaama oo khilaafyo iyo dagaalo ay jiraan waxyaabo dadka Ethiopianka midayn kara amaba ugu yaraan inta suurtagalka ay tahay in ay sameeyaan Waddanka Ethiopia gaar ahaan deganada Oromada Amharada shucuubta Koonfureed Bishaangul Gambela iyo kuwa kale taba waxa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda TPLF laguna taageerayo ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia dibadbaxyashan oo wata boorar kala duwan oo dhigaya TPLF waa argagixiso ma doonayno inayna kala qaybiyaan ma doonayno in ay waddanka naga dhibaateeyaan iyo sidoo kale to qoraalo kale to ay ku qoran yihiin waxaan garab taaganahay ciidamada xooga dalka Ethiopia iyo difaaca ay u hayaan waddanka ayaanu garab taaganahay ay meelaha wareejinayeen ama ba ay ku soo bandhigeen dibadbaxyadoodaas waxa ayna sheegayaan in mar walba ay garab taagan yihiin sidoo kale to dadka Ethiopianka ay dhamaan ugu yeerayaan in ay garab istaagaan ciidamada militariga waddanka Ethiopia si xal waara loogu helo xaaladaha kala duwan ee waddankooda ka taagan waxay sheegeen in dhaqaale aruurinta ay sii wadi doonaan dibadbaxyadana ay sii wadi doonaan si loo garab istaago ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia iyo waliba sidoo kale to hawlgallada ay ku jiraan dhinaca dibadda wadamada ay ka mid yihiin Jarmalka iyo kuwa kale to ayaa waxa iyagana lagu soo bandhigay xaflado iyo munaasabado lacag loogu ururinayo ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia sidoo kale tan ciidamadii kaga dhaawacmay dagaalada lagu geynayo isbitaallo iyo waliba in dhaqaale xoog badan loo aruriyo si loo xanaaneeyo ciidamada militariga looguna garab istaago dagaalada ay ku jiraan xisadda ka taagan magaalada Disa ayaa waxa ay tahay mid wali sii socota taasi oo ah magaalo weyn oo istaraatiiji ah oo kooxda TPLF ay hujuuna kala duwan ama weerar kala duwan ay ku soo qaadayaan dadkii shacabka ah ee magaaladaasi ku sugnaa ayaa gabi ahaanba hubka qaatay iyadoo nin walba wixii u suurta gali kartay uu gacanta ku qaatay waxayna sheegeen in aysan marnaba kooxda TPLF ugu iman doonin gudaha magaalada bal iyagu ay bannaanka kaga hortagi karaan ama kaga hortagayaan magaaladaasi waxay ahayd maalmihii la soo dhaafay mid go'doonsan oo kooxda TPLF ay weeraro iyo hujuuna kala duwan ku soo qaadayeen kadib markii ay magaalooyin ku agdhawaa ay qabsadeen oo tuulooyina waxa ayna ciidamada deegaanka amxarada iyo kuwa dawladda federaalka iyo dadka shacabka oo iyaguna dhankooda wax kasto ay qaadan kareen qaatay ay xilligan ku sugan yihiin afaafka hore maadaama ay magaalada buuro ku hareereysan yihiin iyo dhinacyada ay isleeyihiin weerarada kooxda TPLF way ka soo gali karaan waxayna sheegeen in ay dagaal iyagu kala hortagi karaan ama ba kala hortagi doonaan halkii TPLF ay ugu iman lahayd iyaga oo gudaha magaalada ku jira magaalooyin kala duwan oo gobolada Gondar ama Koonfurta Gondar iyo sidoo kale Wollo ku yaala ayay dagaaladu maalmihii la soo dhaafay ka socdeen ciidamada dawladda ayaana sheegay in ay gabi ahaanba halkaasi ku burburiyeen xoogaga TPLF ee dagaalka ku soo qaaday dhinacooda xoogaga TPLF ayaa sheegay in ay waxba kama jiraan tahay guulaha ay dawladdu sheeganayaan
بل وحي شغان إني إيقو قولوا ووين غارين دقال كان أي سي ودي دونان إنتا مامول كابي أحمد أي كسفين يان ديغان داسي سيدا أي إيقو هادل كو ديغان ديغان كا ديسا و أهمغالو استراتيجي أي هادا goobta ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay isku hor fadhiyaan inkastoo maalmihii la soo dhaafay magaalooyin kala duwan ay qabsanayeen ciidamada huwanta ee deegaanka amxarad iyo kuwa dawladda federaalka haddana dagaaladu wali fari kama qodna oo kooxda TPLF dhinacyo badan ayaa laga loodin la yahay dawladda federaalka Ethiopia gaar ahaan madaxa ciidamada ama madaxa hawlgelinta ee ciidamada wadanka Ethiopia Balacha ayaa waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay maalmihii la soo dhaafay ba dagaaladeedu ahaayeen saddex jiho oo waaweyn oo dagaaladan ay ka soo qaadeen saddexdaasi jiho ayaa waxa uu sheegay inay kala ahaayeen dhinaca deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxarada oo laba dhinac waxa uuna sheegay in ciidamada ay dagaalka soo geliyeen ay ahaayeen 10,000 oo maleeshiyada waxa uu sheegay 10,000 ee maleeshiyadka ah oo uu sheegay inay xitaa tababar wanaagsan qabin in ay 5,600 oo kamida ay dileen sida uu isagu hadalka u dhigay 2,300 waxa uu sheegay in ay dhaawaceen 2,000 oo kalatana waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan 10,000 waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay sidaasi kula wareegeen inta kalatana ay farxad iyo duurka ku kala carareen isagoo sheegay in maleeshiyaadka tababaran ee tababarka qaba ee ciidamada TPLF aysan xilligan diyaar u ahayn inay dagaalka sii wadaan maadaama oo sida uu sheegay ay aad u niyad jabsan yihiin dagaalkana aysan sii wadi karin waxa uu sheegay in geesiyaasha ciidamada militariga ee Ethiopia sida uu isagu hadalka u dhigay ay guulahaasi lagu naaloon kara keeneen dadka shacabka waddanka Ethiopia iyo ciidamada cusub ee hadda tababarada ka soo baxaya ayuu ku sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada militariga dagaaladana la sii wadi doono tan iyo inta kooxda TPLF maalmaha la soo socda la sifayn doono waxa uuna isagu hadalkiisa ku sheegay in aysan dheeraan doonin dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ayna soo gabagabayn doonaan dhinaca deegaanka Canfarta dagaalada ka socda uu isagu sheegay inay ka mid yihiin goobaha la soo afjaray haddana kooxda TPLF waxay soo bandhigeen muuqaallo waaweyn oo muujinaya in ay guulo waaweyn halkaasi ka gaareen isaga oo ay iyaga oo sheegaya sida ay baahisay warbaahinta Tigray Media Network iyo sidoo kale Tigray Media House labaduba in ay halkaasi kala wareegeen ciidamada militariga waddanka Ethiopia saldhigyo ay ku lahaayeen waxayna soo bandhigeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay la wadaageen warbaahinta ayna ku baahiyeen baraha bulshada iyo baraha ay warbaahintoodaasi leedahay Dimitri Wayana ayaa ka mid ah meelaha lagu baahiyay waxa ayna sheegayaan in ay halkaasi guulo ka gaareen lama xaqiijin karo muuqaalada ay soo bandhigeen goobta ay yihiin in ay xaqiiqata inay deegaanka Canfarta yihiin waxa kale oo aan la xaqiijin karin in xilliga ay muuqaaladan duubeen ay hadda tahay iyo in maalmo horeeta ay tahay iyada oo sidoo kale aan la xaqiijin karin in ay guulaha ay sheegteen ay yihiin kuwa sax kuwa dawladdu ay sheeganayaan ayaan iyadana jirin cid ilaa iyo hadda xaqiijinaysa ama ba sheegaysa in ciidamadaasi laga laayay kooxda TPLF lagana dhaawacay kuwana laga qabtay waxa uu taliyaha ciidamadu sheegay ayayna jirin cid ka hadashay oo dhinaca TPLF oo xaqiijisa warkan amaba beenisa laakiin dhinacyada isku haya dawladda federaalka Ethiopia iyo waliba dhinaca TPLF ee isku haya waqooyiga waddankaas waxa wali dhex maraya dagaalo culus oo aad u xoog badan oo ilaa iyo hadda aan dhamaadkooda la garanaynin wadahadalladii iyo dadaalladii dhinaca diblomaasiyadda ee muddooyinkii u dambeeyay lagu baaqayay ayaad moodaa in ay iyaguna yihiin hal bacaad lagu lisay oo waxaad moodaa inaan ilaa iyo hadda waxba ka soo naasacadayn kadibna ay iska cajiseen markii ay cidna dhag jala qusin weyday tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh sidaas iyo ammaan Allah.